gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa uu maanta hortagay golaha wakiilada ee Soomaaliland guddiga qaabilsan dhaqaalaha ee golaha wakiilada boqore axmed cabdi wariyaha RTN magaalada hargeysa ayaa ka warramay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta hor yimiday gudoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland kulan ay wada yeesheen guddidaasi iyo gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Jaamac Ibrahim Baqdaadi ayaa ahaa midii warbaahintu dib u joog ka ahayeen kaasi oo qaatay saacado badan haddaba markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warfidiyan ka la hadlay gudoomiyaha gudoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland Cumar Sanweyne isla markaasina ka warbixiyay waxyaabaha ay gudoomiyaha banka dhexe ugu yeedheen ay ka wada hadleen hadaladiisina waxa ka mid ahaa Rahmaan Rahiim salaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam halka saaka waxa aanu la yeelanay shir warbixina gudoomiyaha banka Soomaaliland mudane Cali Ibrahim oo madaxweynuhu u soo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha banka Soomaaliland halkan anaguna waxaan nahay guddidii dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka markay qodob dastuuriga oo oranaya hay'adaha kuwa ka mid ah iyo wasiirada il ansixiyo oo golahu ansixiyo ayaa dastuurku qorayaa qodobkii dastuuriga baanu raacinay cali markaa waanu suuraysanay insha allahuna golahan u dhexgeyn doonaa waana dee ka muuqata cali nin magaranaysa doonayo inuu waxyaalo badan bedelo anaguna waa ugu ducoonaa insha allahu waanan u wada joognaa waana mahadsantay dhankiisa mar tifiga caalamiga ee RTN wax ka weydiiyey gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi bal sida wax looga qaban karo sixir bararka xarkaha goostay ee ka jira gudahanba Soomaaliland ayaa waxa uu ku jawaabay badan baa ragadiyood ogtahay adiguna khabiir waxa tahay dhanka banka bal ka waran hadda sidebaad waa jii doontaa dilay wallahi su'aalahaas ku dhawda waxa la weydiiyey fadhigii maanta waanan ku wargeliyey istaraatiijiga iyo nidaamkan waajahayo marka waqtigeeda gaar insha Allah ayaan shaqo soo bandhigi doonaa iyo xukuumadda gudoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa inta badan la xiriiray mas'uuliyiinta ay khusayso dhaqaaluhu isla markaasina kala xajooda sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka baahsan ee ka jira dalka taasoo ay tahay hawl maamuudkooda ka socda golaha wakiilada Soomaaliland boqor Ahmed Cabdi RTN TV Hargeysa